halkani waa qubanaha wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kuu soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somalilan oo u ruqaansaday jiidaha hore ee dagaalka hub aad u culus oo Itoobiya ay u gacangelisay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan iyo Huwanta oo dhanka laascaanood u kala carartay. Waxaan eegi doonaa daawadayaal xiisad laga soo sheegayo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in ciidamada militariga Somalilan saacadihii lasoo dhaafay ay u soo ruqaansadeen. Haddaba maxaa ka jira in galbeedka ay ka dhaceen dagaallo goos-goos ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan aagga Buuqdharkeen, halkaas oo la sheegay in ciidamada militariga Somalilan oo howlgal ka waday ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaadka Huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu eegi doonaa daawadayaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay khasaaraha dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale jabka weyn ee halkaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan eegi doonaa daawadayaal dhaqdhaqaaqa culus ee aaggaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna, hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad like-tan noo saarto, aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee qubanaha wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xoogaa xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay u ruqaansadeen jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo laga dareemay mar qura kadib markii meel u dhow aagga Buuqdharkeen ay soo buuxdhaafiyeen maleeshiyaadka Huwanta, kuwa oo la sheegay in ay markaasi saanad ciidan u gudbinayeen tariska weyn ee gooja cadde, halkaasi oo go'doon ahayd labadii bil ee lasoo dhaafay, balse uma suurtagelin maleeshiyaadka Huwanta. Waxaa halkaasi markaasi tagay ciidamada militariga Somalilan. Dagaal goos-goos ah ayaa ka dhacay aagga Buuqdharkeen, laba saac ku dhowaad ayuu socday dagaalkaasi. Khasaare aad u xoogan ayaana dagaalka waxaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka uu soo qalday horjooge Cabdiqaadir Firdhiye oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladdu ay aad ugu adkeed, isaga oo markaasi gurmad ka codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Inkastoo Puntland ay ku gacanseertay in mar kale ay markaasi kasoo muuqdaan ciidankeeda dagaalka u dhexeeya militariga Somalilan iyo sidoo kale beesha dhulbahante. Siciid Cabdullaahi Dani xoogaa hadda markaasi laga helayo waxa ay xaqiijinayaan in uu markaasi la midoobay xukuumadda Somalilan, oo hadda wixii ka dambeeya ay markaasi isku aragti ka noqon doonaan arrimaha Soomaaliya ka soconaya. Sidoo kalena Puntland waxa ay sheegtay inay si toosa xiriirka ugu jartay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda wixii ka dambeeyana ay ka shaqeyn doonaan sidii ay gooni markaasi u istaagi lahaayeen sida xukuumadda Somalilan oo markaasi la sheegay in ay adduunyada haatan ictiraaf ka heshay kadib markii ay faraha kala baxday dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale isdilka oo markaasi ay go'aan ka qaateen mas-uuliyiinta Somalilan sanadka markuu ahaa 1999-kii ayay markaasi ka go'day Soomaaliya Somalilan inteeda kale. Waxaan hadda markaasi adduunyadu ay indhaha ku wada hayaan dalkan yar ee dhismaya isla markaana u diyaarsan dhinac walba, taa oo keentay in adduunyadu ay markaasi si degdeg ah ugu soo gurmadaan sidoo kalena ay dadajiyaan ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilan. Waxaa la filayaa hadda in maalmaha soo aadan dib loo bilaabo howlgalladii ka soconayay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo iyo culays ay mar qura markaasi ka dareemeen ciidamada militariga Somalilan. Dhaqdhaqaaqa iyo culayska la dareemay ayaa ahaa mid ay markaasi isugu gudbinayeen maleeshiyaadka saanad ciidan,
وحانا قبي هامبال لجري وضادي ساتكا اي مرسين جرين مليشيات كهو انتتا او كنتي ان اي قوضون غلان مذا في عيا سيدو كلا اللي اسكوي دار سدي قلباتكا انكستو لشيغيو ان كات كي هوبكا مليشيات كهو انتا مذا في اي مركاسي ساتوران عيدا مدى ملتريق السومالي لان وكوهب سدي سيداسن وكو قبتي كات كي هوبكا حالة دا ايا هادا كوحن مليشيات كهو انتا وحينا قيلا دان ادرين هو جانكو دا عدو غادر فردية او إساقاد دا ما شادا يمقالا دا لاس عانود اي حروتو قبل كسول هالكا ويلشي وصوغل دينا اي كل باتي سنيهين فرما هورا اي دقال كا الكاسي او اي مركاسي إساقاسو هرجيدان عيدا مدا ملتاري غسو ماليلان تان اي مركي او بلاوداي دقال كا حوغن اي ارده حيا ملتاري غسو ماليلان يمليشيات كهو انتا حالدو وحا ايهد اللو سهل waxa markaasii dagaalka uu haqad galay bishii ramadaan waxa hadda markaasii ee saraakiisha lagu amray in dib loo bilaabo howlgaladii haqadka ku yimid maadaama bisha barakeysan ee ramadaan ay markaasii ee xurmeenayeen masuuliyiinta Soomaaliland sida darteedna hadda wixii ka dambeeya maleeshiyaadka argagixisada huwanta waa in laga saara magaalada Laascaanood waxa amarkaasii bixiyay تاريها قود اي عيدا مدى ملتاريغ سومالي لان نوح اسماعيل تاني او لقل ميس راكيشا يسيدو kale عيدا مدى كسوغان جيدا هور اي داقالكا بانكا kale عيدا مدى اتوبيا ايا لشيغا يا ان اي مركاسي اي قودها مغالدا لاس او قودها مغالدا هرقيسا اي سوغليان هوبكي اغوبادنا او لشيغا ان عيدا مدى ملتاريغ سومالي لان اي كوداقال لامدونان اتوبيا waxa ay sheegtay in garab weyn ay Soomaaliland ku siin doonto cid kasta oo markaasii duulaan ku soo qaada sidoo kale ay ka difaaci doonto maadaama haatan ay labada dowladood ku midoobeen in ay markaasii iskala shaqeeyaan arimaha muhiimka ah sida amaanka ganacsiga iyo sidoo kale wax walba oo markaasii labada dowladood ay iska caabin karaan heshiiska lagu gaaray Addis Ababa ayaa dhigayay qaybaha soo idil waxaan hadda walaac xoogan muujinaya maleeshiyaadka huwanta SSC kuwa oo la sheegay in culays weyn ay kala kulmayaan ciidamada militaryga jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland kuwa oo haatan xuduudaha la soo dhoobay sidoo kale hareeyay saldhigyada muhiimka ah gaar ahaan saldhigga uu ka mid yahay goojacade oo lagu go'doomiyay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada huwanta ee ku sugan Laascaanood wixii ka soo kordha dawadayaal wararkeenii barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa dhammaantii muuqaalka si shar garaya u garsiya saaxiibadeena kale ee baraha bulshada.